ayaa xamaan saarin dehoo ane dhammaystiran ayay mid ku yara dhow dhalal badan ayay mid kula dhabano dhabeel dumarihay dhigaagaagi ayaxamaan saarin dehoo ane dhammaystiran ayay mid ku yara dhow dhalal badan ayay mid kula dhabano dhabeel dumarihay dhigaagaagi dhexdamadagta induhu ka dhargeyn ninkii mar dhubta ma dhaafi kare dhaqaaqa xubnaha marka dhidibta quraysh dhalada ay jacayli dhifta dhexdamadagta induhu ka dhargeyn ninkii mar dhubta ma dhaafi kare dhaqaaqa xubnaha marka dhidibta quraysh dhalada ay jacayli dhifta dhibcaha dhiigaygan oo dhiinan dhambal dheer kuugu soo dhigay jawaab dhadhan lubuho naftayda dhayda dheemaane dhaqso kaaga sugayaa dheemaane dhaqso kaaga sugayaa dhibcaha dhiigaygan oo dhiinan dhambal dheer kuugu soo dhigay dhibcaha dhiigaygan oo dhiinan dhambal dheer kuugu soo dhigay jawaab dhadhan lubuho naftayda dhayda dheemaane dhaqso kaaga sugayaa dheemaane dhaqso kaaga sugayaa naafada dhaxashaa ku dhowranayso madhuu iyadoo anta tiir dhadhalo haddaadan dhinac iyo dhabta aygu qaba miyaan dhigayaa hurdaba dhabani waxaan dhismila dhammays nuqulaa anoo ka hadhiiba geel dhalayo dhidibna qoys dhaanta loo tumay ku dhaqda kugu dhaaya dugsada waxaan dhismila dhammays nuqulaa anoo ka hadhiiba geel dhalayo dhidibna qoys dhaanta loo tumay ku dhaqda kugu dhaaya dugsada dhibcaha dhiigaygan oo dhiinan dhambal dheer kuugu soo dhigay dhibcaha dhiigaygan oo dhiinan dhambal dheer kuugu soo dhigay jawaab dhadhan lubuho naftayda dhayda dheemaane dhaqso kaaga sugayaa dheemaane dhaqso kaaga sugayaa dhiigaygan oo dhiinan dhambal dheer kuugu soo dhigay dhibcaha dhiigaygan oo dhiinan dhambal dheer kuugu soo dhigay jawaab dhadhan lubuho naftayda dhayda dheemaane dhaqso kaaga sugayaa dheemaane dhaqso kaaga sugayaa dheemaane dhaqso kaaga sugayaa dheemaane dhaqso kaaga sugayaa